kale hadal fara badan looma baahna waxa soo koobkoobaya anigu inkastoo ragiga waaweynaana ay joogaan oo goob joog ay yihiin laakiin atoorku ficidka waa la filbaali qudhaydu ma yari waxaan soo koobayaa anigu intii aanu soo taagnaa waa la iga sheekeeyey maaha wixii aanu soo taagnaa unbaa waxoogay ka taataabanaya goobanimadan caawa aynu u dabaal degayno halkii loo soo maray iyo intii loo soo joogay markaan ka soo qaado kow waxaan taagnaa maalintii xusbullaahiga lagu dhawaaqay ee laysugu yimi laan milaaxo waanaha waan taagnaa waan joogay ilaa halkaa lagu yimi waxaan taagnaa markii loo yeedhay madaxweynihii maxamed xaaji ibraaciga allahu naxariiste isagoo in yaroo dhallinyaro ah ee lagu heshiiyey in isaga laga dhigo atooraha hogaamiye siyaasadda waan taagnaa isagoo gaari yar wata ayuu yimi waan taagnaa maalinta waxaan taagnaa markii weerka cad la xidhay halkan dowladda hoose imika laga dhigay ee maxaa dhahdaa iyo tiyaatarka halka maalintaana waan taagnaa waxaan taagnaa gobonimada maalintii halkan dooxa imika jajabka la yidhaahdo dhinaceeda gooyaasha la dhigay ee dumarka la yidhi dahabka iyo keena ee halkaa dahabka la dhigay maalintaana waan taagna ilaahay bay mahadii waan joogay layga sheekayn maayo waxaan taagnaa markii doorashadii laynoo soo sheegay ee layidhi doorashaa gelayseen ee laynoo sheegay ayaan taagnaa markaasaa dabadeetana ninkii la odhan jiray shaqale allahu naxariista wuu dhintee ayaa loola hawaday xusbiga kayriyada halkaasoo ayaan taagnay dabadeetana waa nala kaxeeyey annagoo dhowr iyo toban caruur ah oo dee kuriyaa waxoogay naaleg ayaa nala kaxeeyey waxaa nala geeyey halkan imika iskuulka la yidhaha maxamuud axmed cali laga dhisay oo ahaan jirtay waddada looga baxo taraashiibka uga dalka wixii xaggaa u socda oo boodhka ku yaalla boodh baa ooli jiray farta ingiriisiga iyo xabashiga ku taallo intaynu isu jirro magaalo weliba intay jirto iyo waxaasaa ku ooli jiray halkaasaa dabadeetana aqal laga dhisay oo ka yaalay ayaa nala geeyey dabeetana dhowr iyo tobanka iyagii waxaa nalagu yidhi lix baa nalagu soo celiyey wuxuu yidhi ninkii ingiriiska meesha joogay waa yaryar kuwanu waa roortood kala taga meesha buu yidhi oona soo celiyey dabeetana shaqo leh oo nin adaga ayaa kayriyadana keenay dhowr iyo tobanka iyagii yaryaraa makiinaduu noo dhiibay ninba makiinad buu dhiibay wuxuu yidhi waryaarhe
أنا كرني دقيست حيرة حق هوسة مرتا حيرة طب هذا ترى واي دق دق سكا نوع قليني دين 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 هو غير من شغله ما أنتي دمبي أي ماشي من دوباتي أي نعلي طب هذا ماشي من قي وعلي يا وارني ما كان واي طب هذا بدل أحد بقول قيادة تكون نكفر وارواني ما واين بودوب كذا بكم لا تدخل سايو وراقيه بوسيدي هرت نلقو سيو نلقو قاضي دوغنا شدا ايكو بيسيغا لقو اريي دور بلود بان فايسن نيون وراقيه راشينا وحا نلقو يلي مركي دمبي لابا حسبي با جيريو ادادوغو انيو افتا ايو حسبي اس ان ال طبا دا تنو حا ليلي والا ايبسنية وراقه وحا ليلي كسنية افرتنا فرتنا الى شدا هل كاسر وان خسي حنجر وراقه قو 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 طبعا ترى ما سوق كابين جاي وحن نتاعنا مالنتي برلمان وقول رئي أو مال سوق تاعك أيو يعلنني أو أنت لا دورتي دورشدي أيو كياش عقد صو دقاتين هل كان إما كمحكمة السرعة إنه وأين لين هاي حق هذا السرعة مال بير هاي سدوا حول فوله إما كين الذي ينكلموا يه طبعا ترى أنت هل كفولين ay halkaas soo tobeen halkaas soo mareen iyo qoyaal cad leh dadka oo dhamina waxa la wixii dalka joogay ay halkan imka maxkamaddu tahay oo dhonaan halka ba qabadaha ay dhigan aan istumlay ayaa taagna dadku markaa maxay leey waxaan aag taagan markaa joogta meesha gabadh faadima hirsa abana la yiraahdo sab sibaaq bay samaysay taasadinta samaysay bay sibaa ku samaysay sida rinjiga dabadeedna waxaan ku heshiinay in aan la dhaqaaqin qofkii dhaqaaqay ee sida dhaqaaqba sibaa qasay ku shubtaa shaah oo ku soo deesa dabadeedna een waa qof la dhaqaaqay la way sidaas aanu dabadeedna waxaan la lahaa wax la yiraa Soomaali weyn iyo israa iyo waxayn kaasa ayaa dadku markaa qof dee fikrada markaa uu haysto kama weyna waxaanu waxa loo markaa loo dagaalamayay wuxuun baa laashanta Soomaaliyeed ba jiro shanta Soomaaliyeed ama qasheen dadka u qeylinayay ee shanta Soomaaliyeed sheegay inaga ay ahaayeen inaga ayay ahaayeen markaa waxaan u taagnaa maalintii qeyriyada maxamed xabshiraan Allahu akbar ay yahdeen warbal mooyere kaadina lihid bilood خلص بيقول هاي شري وهلا وريشي أصلا رع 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 ليلا ما أنت شير للي جاي والله يسوي يرو طب هذا ترى نين بليس كل شيء أنا ما أنا هاي ندوه رنا هاي أيوة طب هذا ترى إيه يرو در بدن تلو مركزين محمد كاري شايف هذا اللي يرين شري مركز بس كاري إذا كان مركزه تد كي يسوق الرأسي يسوق السومري يو وحال كم ده ها سيدنا مكين نمضى نوش قيني عند تد كي كلف ليسيني ee dareeskii sitay ee sadar dharra dharra ka siinay marka waxaan garanayaa uu soo fuulay waxa riyaarahay mowkaadina horta leh marka sala fuuliyay dee daadi waxa la soo galay hadana marku dib u noqday oday leeyda in dowlad uu nidaam xog gabiyay marka soo dan leeyay oday leeyay haday waxa la waxa dowlad sare ah maxay ma islaaba haa leeyay uu shirki ma saasu ku dhamaaday israaca waxaan ahayn oo la aqbalayay markaa ma jirin markaa lixiyo labaatanka joog iyo calanka iyo gobolnimada kuwii igu liitay ayaan ahaa haddaan dhaqanka iyo afwaaniinta iyo xaggaas iyo goonuu faalin maayo laakiin ummaddaas Soomaaliland kii adiga la jira ka geela la jooga ka maqaadka shee ka cidmi leh ka madaxda mid waliba isku mid bay ahay waxay caynka ku heleenna waxay ahay wuxuu baa leeyay ayna gumaysiga ka tagno dhulkeena jeneynu gelaynaay hadduu kaalku inaga tago halkaasay joogsanayna ayaana lagu yiri sidiibaa ma aaminsani koobdi marka waxaan leeyahay goobnimada marka ugu horeysa erey tartaarana ayaan leeyahay waan soo taagnaa maanta maalinta waxba ma ahayn kuwa talinayana ma ahayn kuwa nala tashayana ma ahayn ina yar baanaha fowd ku maan ku fiday dad ku maan la socday laakiin maanta dayo sideetan kii baan ku dhowday oo awowii labaad baan maraya
ilaaha igu simay maanta markaan sidaa u eego dalkeenna iyo dadkeenna iyo inta ismaraysa awal hore tobanan ma ahayn dadka muuqanaya magaca leh meesha joogay imikana caawa markaa sidaa u eegto iyadoon cidba soo gelin waad yaabaysaa waar waxaan odhan lahaa ilaahay aan ku shukri naqno oo haddaynaan ilaahay ku shukri naqan waa laynaga daadinayaae waxay naga maqani ma jiree min aynu haysanaaye lix iyo labaatanka juun iyo gobonimadeenna aan ilaashanno halkaa ninka u hanqaltaagaya ogaa anigu baasaboor baan ku galay hadalkaan soo gaabinayaae malaayintiina nin baasaboor xamar ku tegay ma jiro in lasoo mastaafuriyeyna ma jiro waa nalasoo mastaafuriyey mastaafur baana loo soo qoray sideed iyo kontonkii raggii aan la socday raggii aan la socday wax yar baa ka nool ninkana kaxaysa wee abwaanka weyn beriga aha uu dhintay ismaaciil cabdi basbaas baa la odhan jiray ina dhuulaa ku jiray xuseen calaa ku jiray ma garanaya imanka wax ka nool waxaan umaleynayaa inan la odhan jiray ina ismaaciil ayaan umaleynaya magii noo sheegi kala mara maayo dhowr iyo toban baanu hay waa nala xiray bil iyo samtig baanu ku xidhnayn gaalkacayo waxaana la yidhi fiise keenaga waxaa ka timaadeen ingiriiskii xaggaasoo somalilan baa tiine dddddi markii dambena xamar baa nalagu xulay kolkii dambena waa nala soo martaafuriyey waxaa la yidhi istaranyeri wax la yidhaabay qoreen oo istaranyeri dalka umaydaan dhalane xagga ayaa ingiriiskaa tiine taga baa nalagu yidhi waar heedhaha waar adeer hayaan waxba idiin sheega ninkaygii berigii sidaa ahaa weli waa nigaa lugaynaya waxaan hayaana kama jiro waxaan hayaa ma jiro waxaan u bukaana ma jiro baysteen iga maqani ma jiro aniga waxa igu filan intaasaa igu filan iyo nimcada adeer hayaalow aanin taline war yaarhe war ma tashanaa war aan hareere ka wada joogno halkaana wax isugu keen haray oo jiraa ma jiro waan wada hadlaynaa iyo ictiraafkay ictiraafkaan doonaynaa maxay tahay shiinuhu konton sannadood baa la hor taagnaa war ictiraafka ilaahay baana ictiraafay ictiraafkaan doonaynaa maxay tahay wax naga maqani dee ma jiro waaryaale wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu aniinta waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu magacaygu waa maxamed cabdi wabax sida laydii sheegay riwaayadda waxaa la yidhaahdaa xaal qaado juunay maadaama aynu lix iyo labaatankii juun oo aynu caawa u dabaaldegayno aynu qaadannay calan innagoo aan afartan bixinna aynu geynay afar maalmood ka bacdi muqdisho waxaynu xaal marinaynaa riwaayadda caawa ku xaal marinaynaa lix iyo labaatanka juun oo aanu leenahay annaga calankayagii xambaaray fanaaniinta qaranka ayaa idii jilin doona laakiin waxaan leeyahay anigu gobonnimada juunba u ahayd gogoldhiggeediiye guulaamadii timacadiiyo godolkii maaxdiisa calankuu gardaadshiyo siduu ugu dulgeeraaray gurxankii fanaaniinta iyo qiiragelintoodii guubaabadii iyo heesihii galowgu dhiilooday allaylahee ninkii garanayaa gucashadeedoy waxse curadka loo gowracaa geela baar kale u gutiriya caligii lahaa guushu waa u gube laayaa garaad iyo sidii gacanta loo saydhay goldalooladii laga dhexliya eexdii ina gaadhay gawsihii iyo xaaskay gashiya gudurigii feentay iyadana ninkii garanayaa gucashadeedoy
horta ogow caawa waa tuun waa tuuntii weliba lixdankii jawigeennu waa nabad jacaylkeennu waa kii aan lixdankii u jeednaye innagoon jibaysnayn kalgacaylka jabadhaha jaba jablenaa ku lihayn ha axmedo waxaan kugu daray horta waa maalintii la yidhi aan maan la hesheenna maandeeq soo maaha maalintii la yidhi maantay curotay mataana dhashay soo maaha waxaan ku weydiiyey geelu markuu mataanayo dhaqankeenu waa tan la yidhi way mataanaysay
لكن كانوا متانين تجيله هرت محوكة أها ها دسواش عن سلاوي دوبا دبي ويدزي هرت أنا روح عن كسو قاري لكن كي جيل شرها أما عن كده جيستي دتين الجيل ده هاي وعيدا عن هدو بتانا يواصل أنا عضو الله بضرب ولا قبرية هاي ماشي نوبا بلقى جورة بيده وهلق هدي لقى جورة وين أو حد عاد وحي وحي دعاية وحي كدعاء كدعاء وحي كدعاء وكراد عاد هيا كدعاء ها إن هرت ده تام تانا يستي إلى هاي سجن تدي نجدوية ها هل مير كلام كوكو ترايا وعي عاوة وا لح يلا بعدين كي تشون كون سجال بقول لح ذن كيف يكون أكتر عاوة أنا ولكن ده وا لبعد يكون يسجال يتوان كي لح يلا بعدين كي تشون وحوي يسون تشونان بدن أو يسكت دبش شرو تشون بتشون كشرتي أو كلا ودا تشا أو كلا ودا تشونا أو تشون بس الله حسي أي أي سود دبي يالي واي شرتا هذا بوا حيال بدن أو حصوص تي عقل جميرنا يا شرة ها عاوة لح يلا بعدين كتشونة أيه نتشون إيه لبعد يكون يسجال يتوان كا ها أحمدو سدبين حسنا horta deen lix iyo labaatan ka tuun leftirkiis ha inaga deesib inoo aha haye lix iyo labaatan ka tuun markuu inoo dhashay ha horta wixii aynu yeelay ka sheekay deetaas wixii dhacay waa la garanaya markay dhalatay lagu farxay hadana luntay sa luminay baan dhahay ma yahay waxa tirada ya haas wadiga afkiisa soo fadhiya inu gacanta afka uga gelinay gudaha geeyney gudaha wadnay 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 inu gudaha geeyney soo dhignay ha markii damar ka soo saaridii adkaatay adkaatay sidii la yeelay ha waynu garaynaa taa hadaba xuskeedii baa lagu jiraay ha sidii lagu xusi lahaa ha bal u dhibarta bal habeen kan dikareen ku bilaabay haye een sidii looga soo jiiday hadaba waa xuskiye ha taariikhda guunke gad minba wax sheegtay falkii laga godoodiyo gooli baadhadii dhacay gadimay saxaashid waxay galay laf xuqliyo goron qoohi laga naxay mareegaha gudbaaya inta dagobiye sida gees dhulka galay ma tirin karo kolkay gowracedii ay u hadatay guushe goblan loo mashxaradiyo geeridu barkumataal ka soo gaadhay nolosha gorgorkii habeedii lahaa dhogorta gaanaha ee guumaysta sheeydaan guuhanima uu wadan jiray kolku go'ay falkeedii wuxuu araga gaabani ku gadaan gadoodan jiray asmay guulma dhalin karo sawtani ka geesiyo gabi loo mintiriyo guntatay xornimadii saman lagu gardaajiyay xaqii lagu gunaanaday gacmaha isku dhiibtay ilaa golaha nabadiyo guusha lagu walaaliyay maashaallah imikana garnaylkii waa taagal galay iyo lagu xidhay gariirkii mid kasto guhaadshiyay inay gaadameshi guto maalin kaga timid ee sidii galabti seetada looga furay gumaysiga anaa waxa gableeyoon kulba gabi ka daydayo gobaad maan u dagarnina gutirsiga igi dheera gabow baan ku sugayay iyadoo gashaantii haduu guul la igu simay annayna gar ceebaad ku jiruun had iyo goor iimaan ha garowshe gafuran tirsanayay hadday galanta maantanay igu haadin doonaan waad u hagaagsan yahay abdi maxamed oo kaalay waad abdo noo kaalay way kan sideen u xusnaa maanta waxaan u xusaynaa waxaan joognaa 26 kii tuub bay joognaa xus bay doonaynaa inaan u sameyno hadaba bal sidii aynu u xusi lahayn ayaan doonaynaa bal dha fikirkeeno 26 ka sideen u xusnaa waxaan u xusaynaa he horta dhar arsaana haye aynu gashanno waa ko calan arsaana aynu soo qaadanno haye di arsaanka aan ku tirno de waxay tilmaamaysaa he dhigi loo maray dhigi iyo dhigi iyo dhibtide loo maray ay tilmaamaysaa waa ma taale sidaa ku xusnaa taale kayso bal hada kaysana way markaas waad baad santiin waad in maqlay haye anigu waxaan xuslaa horta sidee loo soo ki sheegaya anigu waxaan dhashay 26 kii tuun ayaan calaash hooyaday ka soo dhacay haye caawa sideen u xusnaa marka waxay u xuseynaa farxad iyo damaashaad ayaynu ku xuseynaa farxad iyo damaashaad waa hagaag waa bal mid ku yar waa bal kaaladna waa reed anigu waxaan idin leeyahay anigu maalin madow baan u aqaanaa haye way nagii meel ka tuurnay calanka haye de marka waxay noqonaysaa maalin madow maryam madow baynu soo qaadanay oo maryam madow hal ka shadaad leedahay maanta waa reed waa bal mid kale la weydii haye horta waxaan idin weydiiyay een daayo haye may iyo tuun keeba weyn waareer meel kale isku qaaday de waa runtii may buu la garaacsaday leen tuun garabo maaye aad hawla yaabinte ha isiga leftiis sheekh ma sheekh waa sheekh abib may sheekh abib ha waxa ku wari ee mayda waxaanu qaadanayna ha ninkaas hadalkiis ila rooyay waareer dhaha ha mayda tuun tan waxa loo xusaya haye anigu waxaan doonan lahaa he niyo waa farxado hey de waxay ku beegan tahay hey kana siib kana saartay waan ka maalin taasay ku beegan tahay aniga waxay ila tahay hey waa maalin farxadeed hey maryahan madaw iyo casaankan sheekh soo ka dayay magayde oo sideeda wuxuu xusnaa maalin
فرحت ها وفرحت فرحت فرحت هاروا فرحت هاوا فرحت أنا كوش شقيا هاي أرتوا مالين بلارن هاي وين وهم مالين غالية هاي غالية دعائي نجواجبة ما شاء الله هاي وين الدعائي سرينا هاي هاي ندعي ده إذا كل آمين تيجو ترى آمين عرشي خنا شيخي دي قلبيه ده إيه جاي سوق هاي ندعي أرعلي ما ده إله هو طفل الله بده هاي إله هو جوني بعد نصيصي آمين آمين أنا لو أنصود عصني آمين إلهو من نجم روحسته عن نجدين آمين إلهو أولاد وان أرجني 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 مدن بها نتوسين آمين إلهو نبض واد نسيسي آمين إلهو نجرنسي آمين إلهو مدح واد نوتورتي آمين إلهو مدح واد نوتورتي آمين إلهو توفيق النجرنسي آمين إلهو واد نسيسي خيرات خيرات وعيدنا وكبوها آمين إلهه وكوي كرتي كل صوب حاتي سنقدك إلهه ونقي الكوي كرتي كل صوب حلا شيخ واحد لذي كرتي ده نقير نعسي سنة كرتي نسي كرتي نسي آمين آمين إلهه أباري وين الصوم مرتي أيه إلهه ونقي ال كوي إلهه ونقي ال كوي ويا رجني مبوحدة كهلا أوت الدمبة أخيرك عشانتان محمود يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا ولنا آمين إله وديك وين واحدة وحقرت كيجا قلبي هذا يذا كلنسي قلبي هذا يذا مدا من فقيرنا فقير كيجا يتعذب كيجا وغنيونا مع الآن والرئيسنا والشعبنا كيجا ملح هذا يذا إياه مجه كيجا إله قلوب تيذا متكدك waa kula yahay waa yahay laakiin yar baan ku darayaa waxa la yahay ee ducaysay wadaadow waa ducaysay ha dan ku dar dan ha dan guud ku dar dan guudso dalka dan guud ku dar dan guud ku dar ku dar dadka dadkana xusuusi ana ku siinaya waxa weeye hay balwad dunidu way isnaafsan tahay naafsan tahay hadii ay kala dhaqaaqdana ha dulkaaga dulkeena inu beerano ha wixii aynu dhaqanayno ee dhalkeena noqonaya ee dhigaal noqonaya ee dereg noqonaya ee dhan iib noqonaya ayuun bay dhabti tahay war dhulkeena ma beerna ha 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 de ilaahayna garansii baanu eeg ilaahay xoog nasiib baanu aanu kula soo baxno taa waanu ku ducaynay war waa ducadii culimada bariga deewda xoolahan idan talmay xoolahani ha xoolahan idan talmay ee abaaru dhimeen dheena dagan koodu waa ku habboonay wardan gaana aanayno warkaas waa dhaya ducadeena waa dhal wa taa culimada bariga uu ducaysay hawna garasi haye manta wadarartan dariyo lahadiyo wadarartan dumucdayda muuji wadarartan manta wadararti dedo dayhina bulshada dedo manta wadarartan dariyo lahadiyo wadarartan dumucdayda muuji wadarartan manta wadararti ki dumanaayo wadararti dukuski lawaye wadararta manta wadararti dedo dayhina bulshada dedo manta wadararta eriyo lahadiyo wadararta dumanaayda muuche wadararta Thank you.
ورت الحمد لله رب العالمين الحمد لله نمعاده هدي لغو شكري وايو وارهن وحن قولي بسم الله قرب مربي نغطايو تتكوه يكون مرقداني ها ورت نمعاده اينا بطاينا وحسنا الحمد لله ورت نمعاده وحا كهريس ايه ان وين نقي انو انت نوحي نقادني يحاسبو بيق افكي سفرية وقيريني ايه هدرق عانتها انو كدب قيريني ايه انو قدها كاكا سوقادني ايه انو تون يما يويس وطبا سوقادني اذياد ايه انو هدنا تون تمي انو تبالتكني انو مشحرتني انو عمامني اذياد حتى بفر حد يقوشي انو قادني ها محاد كأولا لها waxaan ka waran lahaa ha taayno horumarka halka uga si talaabsano madaxweynuhu boo wakiil horan loo soconayay de horanuna looga si socdo ay hadaba de aan wada karsano oo aan wax karsano baad leedahay oo inu kale inu khayraadkeena karsano ha dhulka ka soo baxay inuu isku dhameystiran aynu wada karsano de hadaba waa horta balow inu xaraaradaysan shaah ma karsana ar ma hilib aan ka horaysiinayna waa hilib ku hayno dambay shaah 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 horta sheekada wariyaha war heeda de horta aan way hayeen aan karsan ma maraysaanay ha waxa aan saahayno shaaha sagay la yotta asaayne way way sod oo kildigi shaaha waniga sida haye masida kildigi shaaha lagu kirinayna aniga sida suu gata waa kan kildigi انا صدري انا صدري عبد كليه بلد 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 waxaan sheegay ga si loo qabowey hey waxa laga yaba dhagaxa kaliye inuu kariyo ma ku eegna horta ku oo lagu eegayo tan waan saaraya soo marti tiida siide dawo dhacaya dawo dhacaya waxaan bil labaado maada haya ana haya saar eedi haya saar war kana haya waa ku yar kanne isma leekade adan dhagaxan jeebkaad kala soo baxdo tii labada dhagax isma leeka la isma leeka waru karinay u dhacaya ma karinayo waxaan ku waydiin he kale dhagax ma jeebadeed ku sidee jeeb ku gustaa adan aqli kale waa ku doonaa inuu sidee war dhagax leekeen dhagax leek dhagax kale waree war dadarkii saddexaad yahay ha ha kana saxan ar kana saxan mid labaad buu keenay maala haya laakiin soo dhig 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 haygu waa aadi de maya u ka weeyay bakii hore wixii hore ba kanu keenay ba ka weyn u kaadi kan dan daba ugu weyn isma leey ka wali he ma karinaayo haye mana wada kartan karne dhadhaar kale oo leeg halka aniga doonaaye hal choq choqorta kale dhadhaarada la doonayo saddex miyaan ahayn waa saddex de kooni baa saddex de way kala deeyay loo kaliga dad aya saddex leeg balay baa isma leey ka wareeda hadal baa wataa aniga doonayaa dadka dhadhaar kale kan riba ay ka xaraaqaysan war anoo yaayno kariya adu rahmadi sheega nimo waa weyn bilnaa kildeeyo u dhacay saddex tii dhaare isla ee kaaban war aqli keenate waru kartabaye kusida kusidaaya kusidaa ma karsan da qabo khaasi waru kartay kusidaaniyo ma kar war ma karsanis ar ahmedi sheega war anaga dhageysta war dhaar kaliina waxba ma kariyo laba kala dheerina waxba ma kariyaan saddex dhaar oo isleeg ayaa kildiga inoo karinayo shaaha kaga dhirgeynaa ba soo gali soo walaaga shaaha ma wada karsana haye soo gali saar hadda ka yar ka saar كسر خير كسر خيرنا ايبن كسر ايبن ثانو سيدا امكو صح امكو وكا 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 هو فديا هو فديا هو فديا صح امكو صح يا سمرت وار صح ميه امكو خريا صح وما حسيت انت دمرك وار صح ميه ها وار صح ميه ها وار صح ميه ها اي دغيسو هورتا سيدا اساس صح كنت هدبا وها وي ها هدبا امكا ها وحين لغي دي ان مال هشين ما دخل لغي كو هبونيد اي تاغنت هي dawayn hadaba aanu maal la unde si qurux badan ha islaas ay sax ku tahay soomaa intaas oo ismaqal iyo kala dambeyn leh intaas oo ismaqal iyo kala dambeyn leh intaas oo ismaqal iyo kala dambeyn leh iyo kala gacal lagu daray soomaa ha nimay waa aan soo gaabiyo gabiga sida kildigaas saddexdaas lax uu leeg hadu u karayo ha ee inuu ismaqalay ha adii ismaqal iyo kala dambeyn timaado ha sidaas oo xulbay ma qabslaanaya mashaallah oo ariyale oo isku dheelitir buura la helo uu kare waxay noqonaysa deynay inu sida yeelo haye inoo qaada hadaba haye gala
Romantam midab kumaysi.